فضل ابي انا اقعد صرت هاي سبسكرايب صار وكم بيلك فور ورك ودم بي عيد مدى على الشباب او غاري قاده قبطي اسلام مركان غوباي اي ددكي سارناي لبدن نين او هلكاسي سارناي اي غوبين ايا ليهي خاكينا هلكاس اي كو غوبين اسلام مركان ورك ورك دوان ايا كسو بحي انتو دحيسه بول بورتي جلال اقسي ورك لو حيسه بدن ايا ايدي هاينا داود يال كسو دواد على سيده ميديا الشباب او دب قبط سيسي غاري قاد بدن سيدي سيده ددكا اي قاركود اي شيغان dadkii la socdeen ay dileen dagaalyahanka ka tirsan al-shabaab ayaa jidgal u sameeyay gaari siday qaad oo marayay wadada isku xirta degmooyinka Buuleburti iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ee dhinaca Bari ilo wareedyo ayaa warbaahinta u sheegay in al-shabaab ay gubeen gaarigii qaadka siday sidoo kalena ay isla goobta ku dileen laba ruux oo la sheegay inay la socdeen gaariga isla markaasina qaadka siday maamulka gobolka Hiiraan ayaa ka hadlin hasa ahaatee ciidamada dawladda ayaa la sheegayaa inay bilaabeen baaritaan iyo dabagal ay ku hayaan goobta falka uu ka dhacay isla markaasi halka dadka lagu dilay degmada Buuleburto ay ku sugan yihiin ciidamada dawladda iyo kuwa AMISOM ee ka socda Jabuuti ayaa muddo dheer ku jirta go'doon kadib markii ay al-shabaab ay diideen inay tagaan gaadiidka ganacsiga ah ee sida cuntada iyo waxyaabaha kale ee daruuriga ah hase yeeshee dhulka ayay gabi ahaanba ciidamada al-shabaab ku saareen cunaqabateen hase yeeshee degmada ayaa dhuumaalays lagu soo geliyaa dhinaca barina wax raashin ah ayaa aad loo soo geliyaa hase ahaatee inta badan cunaqabateentu waxay saarataa dhanka qoraxsin oo ah Jalalaqsi iyo Buuleburto dhinaca Baladweyne iyo Buuleburtana waxba kama soo galaan dhinaca kale diyaarad oo keliya ayaa dad shacabka Buuleburto inta badan ay ku safraan hase ahaatee garoonka diyaaradaha ee degmada Buuleburto ayaa mararka qaar ayaa miinooyin ay geliyaan ciidamada al-shabaab hase ahaatee marmar qaar ayay askarta wax ku noqdaan hase ahaatee habeenkii shabaab ayaa jooga garoonkaasi maalintii ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa halkaas baaritaan ka sameeya kadibna diyaaradaha ayay ku soo degaan dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya oo warcad ka soo saartay go'aankii maxkamadda sare ee adduunka oo ay maanta dib u dhigtay ballantii ahayd badda dacwaddii badda ee Kenya iyo Soomaaliya dowladda Soomaaliya ayaa waxay shaaca ka qaaday inay soo dhaweysay go'aanka maxkamadda cadaaladda adduunka ee marka magaceeda la soo gaabay loo yaqaano ICJ kadib ay dib ugu dhigtay dhageysiga dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar Ra'iisul Wasaare ku xigeenka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dawladdu ay ogolaashay go'aanka maxkamadda ee cadaaladda adduunka oo noqonaysa mid ka mid ah midii ugu dambeysay ama hase ahaatee aysan ballan kale dib u dhigi doonin Ra'iisul Wasaare ku xigeenka Soomaaliya nin lagu magacaabo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in dawladda Soomaaliya ay horey u diiday in dib loo dhigo kiiska badda hase yeeshay ay ka weyneyn go'aanka ay gaartay maxkamadda ICJ dawladda Soomaaliya oo horey ay u diiday in dib loo dhigo dhageysiga dacwada balse aanay dawladdu ka warhaynin go'aanka maxkamadda ay ka weyneyn go'aanka maxkamadda ayuu yiri Ra'iisul Wasaare ku xigeenka Soomaaliya maxkamadda ee adduunka ee cadaaladda ayaa waxay go'aansatay in dhageysiga dacwada ugu dambeyn la qaado 8-da bisha Juun ilaa 12-ka bisha Juun ee sanadka soo socda ee 2020-ka. Go'aanka maxkamadda ayaa lala wadaagay labada dowladood si ay u soo diyaarsadaan wixii dood iyo cadeymo ah ee ay la hortagayaan maxkamadda ee adduunka. Waa markii labaad oo ay maxkamadda ICJ ay dib u dhigto kiiska muranka badan dhaliyay ee la xiriira dib u codsiga ugu yimid dowladda Kenya hase ahaatee markii ugu dambeysay ayaa laga aqbalay laga yeeli maayo marka xigta ama marka saddexaad in dib loo dhigo dhinaca kale xog xasaasi ayaa ka soo baxaya ganacsata ku hayb ah madaxweyne Farmaajo oo loo xirtay kiiskii wasiir Janan oo Muqdisho ku xiran hase yeeshee wasiir Janan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya Muqdisho ugu xiran hase ahaatee Janan qabiiladiisa ayaa gobolka degmada balad xaawo ka xirxirtay 3 nin oo caan oo ganacsada ah isla markaana madaxweyne Farmaajo ay ku heeb yihiin ilaa 3 qof oo ka mid ah ganacsatada ugu caansan degmada balad xaawo ee gobolka Gedo ayaa loo xiray kiiska Cabdiraxmaan Janan waxaana xariga
raggan ka dambeeya taliya ciidamada nabad sugidda Jubbaland ee gobolka Gedo sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ammaanka. Dadka la xiray ayaa ka soo jeeda heybta madaxweynaha Soomaaliya, waxaana xarigooda amray taliyaha nabad sugidda Jubbaland oo lagu magacaabo Cali Xasan Deer, kuna heyb ah wasiirka amniga Jubbaland ee u xiran dowladda federaalka Soomaaliya. Dadka la xiray ee 3 qof ayaa 2 ka mid ah waxay kala haystaan shirkada ka shaqeeya biyogelinta beled xaawo iyo shirkada dhismooyinka qaabilsan shirkadaha iyo ganacsiga. Raggan kuma koobna oo keliya beled xaawo, balse waxay caan sidoo kale ka yihiin Gedo, waxaana ka shaqeeya shirkada ay leeyihiin. Xariga mas-uuliyiintan oo si weyn loogu dareemay Gedo ayaa sidoo kale waxaa ku lug leh taliyihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, taliyihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee gobolka Gedo, sidoo kalena ka mid ahaan jiray baarlamaankii 8-aad ee dalka, Jamaal Xasan Fare, iyo gudoomiyihii haweenka ee beled xaawo Canab Kulili, sida xaqiijiyeen xubno ka tirsan maamulka gobolkaasi. Ehelada dadka xiran oo lala hadlay ayaan sheegay in ay jiraan dad kale oo ku heyba madaxweynaha Soomaaliya oo ku xiran degmada Doolow ee gobolka Gedo, kuwaas oo isugu jira cuqaal iyo aqoonyahanno heer Gedo. Hase ahaatee, dadka madaxweynaha ku heybta ayaa gobolka Gedo laga gaadgaadayaa sidii loo soo deyn lahay wasiirka ay dowladda u xiratay, taasina wax macquula ma ahan. Guud ahaan, gobolka Gedo ayaa saacadihii la soo dhaafay aad looga hadalhayaa arrintan, waxaana soo taraya baaq iyo qayladhaan dhanka gobolka Gedo, taas oo ku saabsan inay qabiil lagu saleynin xariga wasiirka Janan oo u xiran dowladda Soomaaliya. Weli ma jirto wax war ah oo ka soo baxay mas-uuliyiinta ammaanka ee maamulka Jubbaland, waxaana noo suurta gelin xariir lala sameeyey hay-adaha ammaanka Jubbaland iyo kuwa maamulka Gedo si ay wax loogu weydiiyo xariga xiisadan ka dhalatay ee gobolkaasi ka taagan. Dhinaca kale, madaxweynaha Turkiga oo gebi ahaanba hakiyey 50 madax oo hubka nukleerka ah oo Mareykanka u yaalay gudaha dalka Turkiga ayaa la hakiyey. Turkiga oo xanibay hub nukleer ah oo Mareykanka u dhigtay saldhig ku yaala dalkooda, saraakiil Mareykan ah ayaa sheegay in 50 madax oo gantaalada nukleerka Mareykanka u yaala gudaha dalka Turkiga ay xayirtay dowladda dalkaasi. Washington ayaa isku dayaysa sidii xal diblomaasiyad looga heli lahaa arrintii xilli Turkiga oo waqooyiga dalka Syria ka wado duulaan ku baacsanaya Kurdiyiintii Suuriya oo xadkaasi barbaleem ka bilaabay. Dowladda Mareykanka ayaa Turkiga ku boorisay inay joojiso duulaanka ka dhanka ah Kurdiyiinta oo haddii ay ka dhaga adeegtana ay burburin doonta dhaqaalaha Turkiga gabi ahaanba. Warar ayaa sheegaya in markii uu mugdi soo galay dhexgalay xiriirka labada dal ay keentay in Mareykanka uu ka fikiro waxa laga yeelayo hubka nukleerka ee u yaala saldhigga militariga oo ku yaala koonfurta bari ee dalka Turkiga. Saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda iyo tamarta ayaa maalmo ka hor ka shiray waxa laga yeelayo 50 madax ee hubka nukleerka ah ee Mareykanka ka yaala Turkiga iyo qaabka ay ula soo bixi karaan, sida ugu qoray wargeyska caanka ee lagu magacaabo The New York Times. Halkaa naga daawanaysaan waa Calan Sida Media. Fadlan subscribe, saar gombeelka furo oo daawo wararkii u dambeeyay oo xiiso leh. We'll be right back.